gudoomiye hore ee degmada dhoqoshay maxamuud xasan saleebaan doob oo maanta warbaahinta kula hadlay hotel nasteex ee magaalada burco ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay sababta ugu weyn ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo habeenimada xalay ku dhawaaqay inuu ku biiray uu galay waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in uu siyaasadda xisbigaasi qaatay waa xaqiiqo weeye xisbiga kulmeena waan ka baxnay xisbiga wadanina waan galay weliba bulshada waxaan ugu baaqayaa inaan xisbiga kulmiya aynu ka mid ahaan jirnay aanu inu hogaamin karayn waqtigan soo socda doorashadan xasaasigaana aanu inaga saari karayn aynu ku biirano xisbiga wadani ninkaasoo aynu filayna inuu yahay nin dalka isku wadi kara oo wada hogaamin kara taasi ma jirto xilkan joogay degmo yaroo kahoon buu ahaa wax adha iyo wax ciilana kuma qabin in xilka laga qaado anigaaba doonayay dee inaan ka tadawiro oo aan hore uga socdo laakiin de xilli aan munaasib ahayn oo weliba shaqa socoto shaqo fiican oo dadweynaha u baahnaa ayay ku soo beegeen cidaan dee u turaynin dalka iyo dadka waxaana laga shaqaynayaa horumar horumarkiiba anaga waxay ka dhigeen dee waxyeello qof sida wax horumara in lagu sifeeyo inuu waxyeello sido oo lagula dagaalamaana waa mid aan dee sharciga waafaqsanayn xisbiga wadani sababta ugu weyn aan u galay waxa weeye in la helo dal kan somalilan cid hore usii dhaqaajisa sida runtii waxaan u mahad celinayaa madaxweyne hore jamhuuriyadda somalilan axmed maxamed maxamuud oo sida runtii la tilmaami karo inuu waxyaalo badan oo fiican uu dalka ka qabtay marka anigu shaqsiyadayda waxaan fahmay oo maskaxdayda ku soo dhacay oo aan in badan ka tashaday war halkii siilaaya wax dhigaya ka sii wadi karaa marka anigu waxaan qaatay dadkan aan la qaata inuu yahay cabdiraxmaan maxamed cabdillahi cir mudane doob oo warbaahintu wax ka weydiisay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo xubnihii isbahaysiga ee ku biiray xisbigaasi muddo ka hor ayaa waxa uu yidhi horta anigu isbahaysigii kumaan jirin oo waayo isbahaysigu dee rag mabdooda cadaysta bay ahaan isku mar xilkii ka tegey isku marna xisbigooda galay anigu inaan lahayn taa laakiin waxa weeye anigu waxaan u shaqaynayay dadweynaha waxaanan danaynayay inaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xilka la dhammaysto oo maadaama uu yahay xukuumad waxqabad oo madaxweyne daacadiga hogaaminayo inaanan ku bari furin oo aanan ka dhaqaaqin ayaanay go-aankaygu ahaa kamana tegin anigoo sidii u jooga baana xilka laga qaaday marka dee waxaan doortay war yaa wadi karaa doorka labaad yaa u dhiibi kartaan xilka maadaama axmed siilaay ay ku guulaysteen may isma diidayaan xisbiga wadani ma aaminsanaa inuu axmed siilaay aanu waxba qaban wuxuu aaminsan yahy inuu madaxweyne qaran oo fiican uu ahaa dhammaantoodna waad wada weydiin doontaa laakiin intii dambe labadan sannadooda dambe hoosu dhac weyn baa ayaa ku yimi xukuumaddii iyo xisbigiiba waxaana taladii gacanta u gashay waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo nimaan tegi jirin ayaa taga dadaan talada aqoon iyo khibradtoona u lahayn ayaa maamulay dowladnimadii oo wasiirre ka noqday waayo madaxweynuhu wuxuu leeyahay amarka laakiin fulinta waxaa la dadka ka hooseysa ilaa iyo guddoomi heerka tuulada iyo ilaa iyo wasiirku xilka qaranka iyagaa fuliya oo loo egmadaa marka ciddii fulin lahayd baa meesha jilicsane madaxweynuhu waa madaxweyne wacan weeye wadanina ma diidi karaan geesta kale maxamuud xasan saleebaan doob waxa uu ka hadlay sida uu deegaanka uu ka soo jeedo cod uga keeni karo xisbiga mucaaradka ee wadani u malayn maayo in cidabay ugula tartamayso waayo dadku waxay raacaan waxqabadka haddii axmed siilaan sanadkay soo taagi lahaa dib usoo sharaxi lahaana cidlama tartanteen baan u malaynaya see runtii waa run xisbiga kulmiye wadahadal baana dhex maray laakiin xisbiga kulmiye wuxuu noqday xisbi aan cid u baahnayn waxaanay sameeyeen nidaam moobilku la soo baxayaa ragga imanka xisbiga hogaaminaya dabeetana anigu garan maayo shaydaan ugu shubaye kulkuleter kulkuleeshin bay saarayaan waxay leeyihiin gobolka togdheer innagu waxaanu ka helaynaa intaa ceerigaabana intaasaanu ka hadlay hargeysana intaasaanu ka hadlay waaba ka hadlay weeyaana maaha ka helaynaaba olreedi waxa weeye dhaatada ku sitaanba intay ku guulaysan lahayn oo 77 ku guulaysanna bay leeyihin taasina waxay ku tusaysaa inaanay codba rabin oonay dadkaba cod ka rabin maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto aerial tv burco